magaalada Baladweyne xarunta gobol Kiiraan waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya waxayna ku taalaa bartamaha dalka Soomaaliya waxaa dhaxmara wabiga Shabeelle oo ka yimaada dhanka dowladda Ethiopia waxayna xuduud la leedahay dalka Ethiopia waxay caasimadda magaalada Muqdisho u jirtaa 206 meel oo dhigata 375 kilomitir waxay u qaybsantaa 4 xafadood oo kala ah October, Bundweyne, Holwadaag iyo Kushin Xawataako waxaa lagu qiyaasaa dadka degan inay yihiin 1 milyan iyo bar ruux waa magaalada labaad ugu dadka badan marka laga soo tago caasimadda dalka Soomaaliya wabigu wuxuu ku yahay Esna waa ku yahay oo xarafka Estana uu ku yahay buura maraa dhammaan hal irid ayaa laga soo galaa dhanka uu ku laalaabtaa sidan waa ku soo baxaa waxaa la yidhaahdaa Kooshin tanna waxaa la yidhaahdaa Buudweyne October waa lii jiri taasna Holwadaagaa la yidhaahdaa ta kalena Xawataaka la yidhaahdaa magaalada Baladweyne waa magaalo taariikhi ah oo waxayna caan ku tahay inay ka soo baxaan siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan laha u naxariistay madaxweynihii ugu horeeyay dalka Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cad iyo sidoo kale Cabdullaahi Cusub Le Siyaad sarreeya Gaaspar Xogobe magaalada Baladweyne waxay caan ku tahay laba buundo oo lagu kala magacaabo Buundweyne iyo Buundaliqliqato dalka ugu taariikhda dheer ayay ka mid tahay buundadan buundadan oo kaliya ma waxa ka mid ah buundada Buulaburte waxa ka mid ah buundada Bataqaara Mustaxiil waxa ka mid ah Liliqato waxa ka mid ah buundooyin badan oo ku yaalla gobolkan Hiiraan sidaas awooda baxrayna adii shabno buundadan hadda aad arkaysaan 24 bisha 3-aad 1994 ayaa gacantii mustacbirada istacmaarka ku dhisantay kadib muddo aad u fara badan ayay noo shaqaysay sidaa u socotaanba burburkan hadda ayay jabtay dayactir lagu sameeyey nin injineer oo hadda dhintay oo la yiraahdo mashalayste ayaa dhisay markii ugu dambeysay aniga magacayga waxaa la yiraahdaa nabadoon maxamed cabdi maxamuud lexle waxaan ahay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oday ka mid ah magaalada Baladweyne waa magaalada asal ahaan aan ku dhashay aniga dhagaxaan aan gacanta ku haya hadda ood aragtaan dhagaxaan aan gacanta ku hayo ee hadda aad aragtaan 1936 ayaa ku qoran bishii shanaad in la furay dugsigii ugu horreeyay ilmo agoona ama orfana ah halkanay ahayd meeshii laga furay ilaa iyo haddana way tahay haddana magacii ayaa loo bedelay kuleejada ilmaha agoonta waas khaliif waxaana lagu sheegi jiray annagoo yaryar inaan nahay ubixii waddanka u soo barbaarayay iyo madaxdii berri waxaan maanta soo gaaray umrigayga soo gaarsiiyey anigoo tiro 60 ku dhow in aan joogo meeshii aan berri magalaas ku bilaabay ama fasalka koowaad anigoo maamul xarunta agoonta ugaas khaliifa محمد تونعيل ومحمد داعت تلفزيون عالمي ستار بلد وينه